markii talaadiyo tashi laalne dadku tii dib ku taagnaa ninka tamartii taagtay u talaabeed xukuumaray manta taageer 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 manta taageer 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 manta taageer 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 manta taageer taageer markii talaadiyo tashi laalne dadku tii dib ku taagnaa ninka tamartii taagtay u talaabeed xukuumaray manta taageer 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 manta taageer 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 manta taageer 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 manta taageer taageer xaflad ballaaran ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka gaar ahaan magaalada Moshin xafladan oo loogu talagalay dardargelinta xisbiga muxaafidka ee talada dalka ayaa kulmiye ayaa waxa ka qayb galay hoggaanka sare ee xisbigaasi laantiisa dalka Jarmalka xafladan ballaaran ee ka dhacday magaalada Moshin ee gobolka Bayer waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo xisbiga kulmiya oo ka yimid laamaha kala duwan ee dalka Jarmalka ugu horeyna halkaasi waxa ka hadlay haween aqoonyahan iyo dhalinyaro ka qayb gashay waxaan u nimid xafladeena inaynu maanta garab istaagno gudoomiyaheena sharafta leh ee cusub inaynu la shaqeyno inaynu u sabcino inaynu maanta aynu xafladeena kulmiye aynu kor u qaadno waxaan kaloo rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan xaflada mid ka ballaaran oo ka baaxad leh markaan kursiga korno inaynu isugu nimaadno raali ma ka tihiin marka waxa weeyaan ree kulmiye waxa weeye waxa laga rabaa haddii la caayo haddii wax kasta loo geysto dulqaada muujiyo maadaama ay tahay kulmiye uu yahay xisbiga weyn ee maanta kursiga ku fadhiya ballaaran waa in wax kastoo la sheego aan la dhagaysan loo dulqaato dadka kalena waa dadkeennii xumaan uma qabno waddani waa dadkeennii uxud waa dadkeennii waynu wada dhalanay laakiin kursiganu maynu kala riixanaynaa insha allahu tacaala ana kulmiyaa kusoo baxaya inagoodana kulmiya aynu nahay muuse biici cabdi xildiin hoble allah haduu leeyo kursigu qabtayna allah la qabto insha allahu tacaala farxaddan farxad ka ballaaran dugdoomiyaana sharafta leh ayaa inoo dhigaya run ahaantii waa wax qurux badan in qof kastaaba si cad u sheego cidda uu la socdo ama cidda uu taageersay waxa kaloo inii sheegaya in dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliland ee ku nool dalka Germany iyo kuwa ku nool qaarada Yurubba ay meelkooda istaagaan sidii ay qadiyadda Soomaaliland u gaadhsiin lahaayeen meel walba iskuguna duubnaan lahaayeen waddankuna hadda cadow fara badan ku yeeshay waxaan rajaynayaa iyadoo ololaha lagu jiro asxaabta isjirjiirayso haddana in laabta lagu ogaado difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland taasaana inoo ballana horta munaasabadan idinkeedii bilaabatay ee waddankeenina xaaladiisa waad ogtihiin oo dhammaanteen badee waan ka wada warhaynaa maaha wax magaraasa inaga nagu cusub iyo midna waan idiin sheegayaaye ree kulmiyo waxaad moodaa waqtiyadan badan ee magaraansa maadaama uu inka yimid in dee ololihii in dee nin waliba halkiisa uu kasoo baxo nin waliba kaalintiisa uu kasoo baxo rag badanoo magaranaysa xisbiga ah iyo dhalinyar badanoo xisbiga ah iyo dhalinyar badanoo magaraansa meesha aad ugu jirtaa jirto oo firfircoon inta dhalinyartaana aada looga wada warhayo inaguna aynu noqono dad isku duuban maadaama aynu nahay xisbigii dee xaakimkii waddanka hayay ilaahay bintiisa tahay nin waliba dee kaalintiisa iyuna ka banaanaan sida quruxda badan ee caawaba isugu timaadeen xafladan iyo xaflado kale oo badan bayna isugu timaadeen baan rajaynayaa waxaana dilay ninba waxa laga hayaa haddii ay ragal ku dhasho oo aad waayo badan ay toobiga kaliileen haddii ay aamina cunto ibnaha la sahla jira waafka la qaad guri marka ku alilkii dhacay haddii shoolada fufo igle iyo waalbu maraatiban ayaa madalkan haddii inagu fakado waafka la qaad wuxuu nin maqaxii iibsaday goortii lagu meey goortii albaabada la xiray waafka la qaadaan far boqol
dalka jarbaka muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ka soconaya xaflado ballaaran oo xisbiga kulmiye ku soo bandhigayo udiyaagarowga doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliland 13 November. Saciid Cabdillaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka dalka jarbaka.